السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استو الدنيا دعالة ذلك جوكتان ملك استو يحل لك استو يدين تهي كسود بعض مركلة يبرنامج يديني تعناها إذا أنت بدن كلا سعتين أيرو تي في يو على دا فيسبوك أو أسي توسا أو كلا سعتان سيدا عادة دا سومالي تولتي أو مل أينو كفاق إنو نغنكا هيدها أفكا دادك يدالكا أمد سوماليات hoos nataga hay'adda ballaaran ee loo yaqaan arre edeg ama macadka arre edeg ayaa idin soo habaysa ama mar walba idinku heelan idinkuna darban in ay idin soo darto heenka marna gasiinka laga dhigto marna lagu dhaashado waxa kale oo aynu idin soo darnaa ama aad ku durduulataan midda ugu macaan hadba waxa aad isleedihiin waad u jeel qabtaan barnaamijka maanta aynu kaga hadli doono Euro TV waa xubin aynu ugu magac darnay jacayl dhiig ma lagu qoray oo ah qisa dhab ah oo ka dhacday dagaalkeena barnaamijkan sida aad shaashada ku aragtaan waxaa la yiraahdaa magaciisa dambaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa dambaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa dharaarahaasan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyo quban u yaal ah oo aynu kaga hadli doono jacaylkii biya digay dooxooyinka buuraha iyo guud ahaan badaha ku dangigsan geeska Afrika gaar ahaan dagaalka carre edeg qaybta aanu maanta dul taagannahay ee qalinturka koowaad heshay waa qisadii jacayl diigma lagu qoray ee aad in badan heeseheeda aad isku haasaabin jirteen ama aad in badan ka maqasheen idaacadihii ummadda Soomaaliyeed ilaa maalinka maantaana laga dheegto warbaahinta caalamiga inta aanan u gudagelin dambaalka barnaamijka ama waxa uu xambaarsan yahay waa mar walba naga xusuusinaa inay jiraan bulsho Soomaaliyeed oo inta badan ka masuugta ama ka maagta inay ka hadlaan nimcooyinka iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ku mannaystay balse dadka intooda badan waxaad moodaa inay u suusumayaan ama ay isku dilayaan in ay aqal keliya ama hal category aad moodid inuu isku wada dilaya kaasoo u badan siyaasadda iyo darka kala riixashada arrimaha dawliga ah barnaamijyadani hore waxaan inta badan aad ku maqasheen ama aad ka dheehateen suuyaalka ummadda Soomaaliyeed afka guunka ah dhaqanka iyo caadada aan suulin ee mar walba ay xambaarsan yihiin lab iyo dhadig oo ummadda Soomaaliyeed ah barnaamijkeennan waxa uu qayb ka yahay suugaanta hodanka ku ah dagaalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aynu qayb ka soo qaadan doono waa barnaamij musalsal ah sidaan hore u sheegnay aan idin kala baxo oo waxa la yiri xabaal iyo ninkeed loo kala dareer qaybtan maanta aynu dul taagannahay aynu u bogaadana jacayl diigma lagu qoray waa qiso dhacday 7-meeyadii oo waqti aad u fog ah dad badan oo maanta social media ku jirana aysan dunidan markaas waxba ka calalin jacayl diigma lagu qoray waxa ay ka soo maaxatay ama murtida ama hal abuurka marka ugu horeysay halka ay ka timid ama buuda ay ka soo fuftay waxa uu ahaa calmada reer Suudaan ah oo gacloday mid ka mid ah hoboladii ummadda Soomaaliyeed ama hoboladii waaberi ee qaranka Soomaaliyeed dadheen jiray way qarkood calmadahaasi waa nin u dhashay dalka Suudaan waa mar uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hoboladda waaberi ay ku soo bandhigeen magaalada Khartoum ayuu wuxuu ku halacsaday ama laga tisqaaday meeshaasi oo ay hawladu ka dhigayeen barnaamij aad u cajiib ah oo ilaa maalinka maanta ay ka sheekeeyaan ummadda geeska Afrika ku nool calmadahani gabadha uu gocalooday waa marxuumad Xalimo Khaliif Magool oo qayb ka ahayd hawladii waa beri kuwoogii loogu jeclaa Xalimo Khaliif Magool Allaha u naxariisto waxay ahayd xidig ka soo murtri geeska Afrika waxay ay lahayd cod xalaasi ah oo laab dilaac ama aan oran karayno waxa uu qarqan ku ridaa bulshooyinka daawado ama codkeeda dhegaysta Xalimo Khaliif Allah u naxariisto waxay lahayd hal joog ama qaab dagaal masraxeed kuna habboon sida loo tabiyo barnaamijyada marka la doonayo in dadka ay loogu soo habo qisadani waxaa ka sheekeynayo abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee aan oran karayo maanta waxa uu ka mid yahay abwaanada waddankeena ka sii dhammaanaya sidaad la socotaan dadka Soomaaliyeed mararka qaar waa geesigeed dila ama waa dadka geesigooga dila abwaankaasi waxa weeyaan abwaan Hadraawi
marka la dhinac dhigo abwaanada caalamka maanta ku nool ee sankana laga geliyey ee Shakespeare iyo dadkii lahaa, waxa uu noqonayaa nin aynan maalinna kabiisa aysan gaarin. Waxaa jira abwaano badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Xasan Sheekh Muumin, Allahu naxariisto, oo ahaa abwaankii abwaanada lana godgalay wax badan oo waaya aragnimo ah oona ku salaysnayd dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo suuganteeda. Waxaa jiray Xasan Sheekh Cilmi oo asnaha abwaankii abwaanada reer Jabuuti, waxaa dhowaan geeriyooday abwaan Doodaan oo ahaa nin asagana aad cajaayib u ah. Waxaa iminka sareeryaal ah oo aan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecan siiyo abwaan Sangub oo isaguna qayb ka ahaa riwaayadihii cajiibka ahaa ee gulgilay Geeska Afrika. Intaa araarteeda waxaan usoo qaadanayaa sida aynu mar walba aynu indhaheenna oga lalinayno qiimaha ay bulshadeennu ka dhex leedahay dadkooga. Aan idiin kala baxo heestani qaabka ay ku bilaabatay iyo sida ay wax u dhaceen. Abwaan Hadraawi oo ka warramaya dhaygagii iyo amakaagii uu heestan marka uu curinayay uu kala kulmay dhambaaladii ka yimid ama dhambaalkii calmadaha Suudaaniga uu ka soo diray magaalada Khartuum. Abwaanku waxa uu leeyahay 1917-kii waxay ahayd xilli ay ummadda Soomaaliyeed jacayl la ila darnaayeen. Jacaylada Soomaaliya soo maray waa kuwa aad u badan, laakiin inta badan aynan laga hadal. Haddaynu soo qaadanno Mulleeye iyo Xuseen oo magaalada Saylac ka dhacay qarniyadii dhexe, haddaynu soo qaadanno ninkii la oran jiray Cilmi Bowdheri oo gacloodey isagoona Alfanna la god ka godgalay gabadhii hodan loo oran jiray, waxaa jiray Barni iyo Khayaad, waxaa jiray Barqad iyo Jiijo, waxaa jiray kuwa badan oo Soomaaliyeed oo waqtiga iyo waayaha uu u diiday in ama la tabiyo magacdooda ama lagaba faalloodo qisooyinkii jacayl ee ay soo mareen. Haddaba arrintan waxa uu leeyahay abwaanku 1917-kii bulshada Soomaaliyeed waxay leel darnaayeen jacayl aada u baaxad weyn, sababtoo ah waxaa laga soo gudbay 10 sano oo markaas waxaa lagu jiray loo darbanaa in ummadda adduunka qayb laga noqdo, lagana soo osbaxay gumaystihii. Dad Soomaaliyeedna yaayare iyo farxad iyo reenreen ayay ku noolaayeen, waxayna u sunsumayeen oo kolba dhan u tegayeen gobollada iyo degmooyinka Ilaahay hodanka u nasiiyey. Waxa uu yiri maalin maalmaha ka mid ah annagoo u fadhina marxuumad Xaliima Khaliif Magool gurigeeda ayaa annagoo halkaa joognaa, oo ayna casuun aan iyada u macsuun u ahayn, halkaana ay noogu sameysay xiraad ama waxa loo yaqaano qada sharafeed ama nidaaba xarima sharafeed ay iraahdo ama qada sharaf ay iraahdo, ayaa waxaanan ka xasuustaa buu yiri raggii maalintaa gurigaa joogay nimanka ka mid ah ragga ka mid ah Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo asagana ka mid ah ragga abwaaniinta ama fanaaniinta Soomaaliyeed ahna nin aad caan ugu ah sida loo garaaco abaalka la yidhaahdo Cuudka. Waxaa ka mid ah uu yiri Cabdikariin Jiir oo saan jeclayaa nin mulxamista ah heese badan oo Soomaaliyeedna curiyey iyo rag kale oo fara badan. Waxa uu yiri guriga Magool ayaanu ku sugnayn annagoo halkaa joogno goor casarliiqa oo Cadcedu aad muddid inay xamaamteeda sii qaadanayso, ayaa waxaa albaabka kadinka soo garaacay qof dhambaalsida ah oo wada warqad. Warqaddii waxaa farta laga saaray marxuumad Xaliima Khaliif Magool, dabadeedna markii ay furtay waxaa uga soo baxay luuqadda Carabiga. Kolkaa waxay yiri waxay iga codsatay anigoo Hadraawi ah intay cududay soo qabatay in aan luuqadda ku qoran ama afka ku qoran warqaddan inaan u akhriyo, maadaama uu Hadraawi ahaa nin aad u yaqaano luuqadda Carabiga, ahaana Cadmaawi ku hana qaaday magaalada la yiraahdo Cadan. Hadraawi waxa uu yiri warqaddii waa aan akhriyey, waxay ku qorneyd dhambaal jacayl ayuu ahaa kana yimid magaalada Khartuum, ruux calmada ana oo soo diray. Dabadeedna warqaddii ayaan u sheegay marxuumadda inay saameynteeda ama bu'da warqadda ay tahay dhambaal iyada ku socda. Dabadeedna waxay igu codsatay uu leeyahay inaan akhriyo yacni araarta inaan u akhriyo si markaa yacni warqadda waxaa ku qoran ee gundhigeeda aanu u ogaano. Dabadeed waxa uu yiri markay intaa aanu isla dhaafnay oo warqaddii aan sii akhriyey waan soo koobayaa si aan barnaamijkeena bu'diisa u galno. Dabadeedna waxaa dhacday uu yiri in aan kasi hadalkii sii wado aan erey aan isu dultaago. Dabadeedna markii aan u akhriyey waxay xambaarsaneed jacayl inuu yahay qof soo calmaday uu yahay, ruux dhiggeeda uu yahay, nin ku arkay masrax ay Khartuum ku sameynayeen uu yahay, isaga ku dhisay inuu yahay nin fanaana nasiib darro. Markaan baarayay ama aan sameynayay daraasadda, magaca ruuxaasi ninkaasi calmadaha ah ma aanan helin magaciisa saddexan, halkaana kuma xusno. Dabadeedna waxa uu sheegay waxay meesha ku xambaarsan
balse abwaanka hadraawo waxa uu leeyahay waxyaabaha dhaygaga iyo anfariirka shock igu noqday waxaa qayb ka ah kuwan soo socdo dhulka ayaa ila wareegay ayuu yiri oo waxaa dhacday arrinta meeshaan ku qoran kolkii aan sii akhriyey waan kari waayey inaan akhriska aan sii wado waayo waxa uu ka hadlayaa marka arrimaha jacaylka laga hadlayo afka carabiga waxa uu ka mid yahay luuqadaha sida mugga ah loogu cabiri karayo weedhaha ku qotoma dhabta jacaylka dabadeedna waxa uu leeyahay intaa markaan isla gaarnay arrintii waxa aanu arkay markii ugu dambaysay oo aan dhammeeyey ayaa dhambaalka ruuxu oo ka yimid waxa uu leeyahay khadka cas ama anqaasta cas ee ku qoran dhambaalka ama warqadda ha moodina inuu yahay qalinkii caadiga ahaa ee waa intaan sirinj qaada ama bahalkii saliingaha loodhan jiray oo mid ka mid a xididadayda aan geshay dabadeedna aan ku soo nuugay ayaan waxaan ku qoray dhambaalka aan doonayo marka abwaanku hadraawi waxa uu leeyahay horeyna oo ma aan maqal ruux dhiiggiisa khad ka dhigayo ama anqaas ka dhigayo dabadeed ku muujinayo baahida uu u qabo ruux uu calmaday arrintaasa marka waxay ugu noqotay buu yidhi dhaygag iyo anfariir oo ay aan markaasi aan dib u joogsaday dabadeedna aan bilaabay hal abuurka ku qotoma heesta caan baxday ee jaceyl dhiigma lagu qoray hadraawi waxa uu heesta u adeegsaday weedho cajaa'ib ah oo mid waliba midda kale aad moodid inaysan waxba u hambaynayn marka loo eego qarada iyo miisaanka ereyga marka uu abwaanku adeegsanayo anoo markaa doonayay inaan barnaamijkii guda galo heesta ayaan doonayaa inaan u galo dabadeedna barnaamijka aan soo koobo heesta ereyga ugu horreeyo waxaa la yidhaahdaa jacayl dhiig ma lagu qoray marka waa wax caalamka la bandhigi karo in jacayl horta dhiig lagu qoro dad badanna ay dhulkeenna ku nool ee aaminsan inuusan jacayl jirin ama jacaylkuba uu yahay wax dhalanteed ah ama dad badanna ay la dhinteenna ay laftooda isweydiin karayaan ereyga jacayl dhiig ma lagu qoray dabadeed wuxuu yidhi weli dhuux ma loo shubay jacaylkiibaa laga hadlayaa aramidiisii iyo uurkutaaladii jacaylka iyo oodihii iyo wixii uu watay lama gaarin isagiibaa laleeyahay horta dhiig ma lagu qoray dabadeedna dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha saantaad aragtay dhabarka dambe saantiisa iyo feedhaha yacni saantiyo laga soo jeexay ayaa loo dheegayaa yax wax ka xanuun badan ma lahan marka aad sawirkaa eegto qof saantiisii soo dheegayo dhiiggiisina soo diyaarshay dhuuxiisina soo shubay waa wax cajaa'ib ah qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha dhabannada cad laga jaray wejiga aad aragto cad laga soo jaray ayaa haddana hawshii loo sii wadaa dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay kow warqad iyo wax lagu qoray iyo arrimaha layskala tag saanti dhabarka laga soo jeexay iyo feedhaha oo haddana lagu daray cad dhabankii ama dee wejigii qofkii quruxda badnaa ilaa wejigu waa meelaha qofku ugu quruxda badan ee uu mataqaanaa qofnimadiisa ku bilo ayaa haddana qayb laga soo jeexay dabadeedna hadalkii lagu dhigayba oo dhan waxaa laga dhigay warqad baa laga dhigay erayadaasi markaa jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha hadalkii ma lagu dhigay haddaad rogto waan arkay iyadoo ingiliis loo rogay iyo afaf kale laakiin dhumucda iyo qiimaha iyo hodantinimada afka soomaaliga uu leeyahay afafka kale ma gaadhayaan afka ingiliishkaan ku arkay afka ingiliisku inkastuu asylogist af hodana yahay laakiin suugaanta marka laga hadlayo af soomaali iyo af carabi suugaan cid ku gaarayso cabirka ma jirto dabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdhalan rogin ruuxiibaa qofkii bini-aadanka ahaa ayaa waaxyihiisii lagogoosanayaa dhiiggii hore ayaa laga soo tegay saantii dhabankii dhiiggii xinjiro aan isdhalan rogin ayaa haddana la maray xinjiro aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha weli dhiil ma lagu shubay ayaay xinjir aan isdhalan rogin oo midabkeedu dhiin yahay dhiinka waad garanaysaa waa midab aan casaanna ahayn casuusna ahayn masciideedna ahayn oo ah midabka dhiinka loo yaqaano aadka u quruxda badan
وغلق على عيد قبطوه كلا إفا ميدب كيدو الدين يهي لقد وري هالبولها هالبولياشي والله دا داعي هالبولياشي أيا إنه كتلا الله دا داعي أيا لولي وديل ملقو شوي خدك أما أنغاستا دي شي ير أو أما عاقد ير إيو ويل ير إيو ميد ير وحلق سو جيد يلقو شوي ديجي عنجيرة دي إمكا ديلو أيا الله عقتي ديلا لقو شوي لما دا دام كسي سعنه وحاو ليهي ولي ديل ما لغو شبهي ايه ديل كينا والا قطوش هالكا نو قطوشين ها ديل كي لابا مايس دان سيين وحاو سوبة داشي وإيه ميكا قسين اما دي واح لغو حمون ترتو ايه سوبة داشي والا يسدان زينة ياوا او ديشي غرف كي حروب غال كي عانا هالغو لسيه اما دو بيغي نبسي دو يقانو ايه ارنتو مرسا داك ما هو داكين قلب قف ما هو يرديبي ديل كي حروب قالكي حجرتي استنال ركتي اي كوچرتي قف بقف مودي بدك دك هو هذا هو كالكاغي ومن نوع كالكيغا يعني أرنت هالكا مكي مارسو سوبرك هالكا كاغا بحيو هما قدول كيني كتشيرو داد كي نقاب كي ونو لايين سوغات سيدي وعا بررسو وحا مركز هغشاسي غوص جيسو هالكا وحكاغسو بحيسو أبقار النمالا يو حاليي النمالا bulshada Soomaali ee hodanka u tahay oo waliba aynoon gunti u dhaadicin oo aynu waliba in badan oo kale oo darka ama dab ku soo jirta wadada inoo ka warrami doono wali laba isdhaarsaday bariyo dhacan nasiib iyo dhul ku kala cilaala nimba meel la gooni loogu xijinayay subax darab ku koobsaday darab ku waxa la yiraahdaa dhedada kulkay feeydo dhedada baashan la yiraahdo ida foga ama batana eryaamada ama yiraahdo soo aan fududeeyo eryaamada subaxii kulka ay feeydo waxay ka tagtaa qoyan qoyankaas aan yiraahdaa darab darabku wuxuu ku hara caleenta yani dhedadu waa eryaamo oo roob ma ahan eryaamadaasi kulkay feeydo waxay ka tagtaa darab darabka waxa la yiraahdaa qoyan qoyaankaasi caleentu ku hara kolka darabku wax la dhuran karo ma aha laakiin waa wax la dhartan karo oo caleentu kala dad xoolaha waa aad bay u jecel yihiin xoolaha caleenta darabku saaran yahay xoolaha way ku laaban aad bay u jecel yihiin marka waxa uu leeyahay subax darabku koobsaday gibigeedda meshi darab baa qabsaday waa qurux marka caleen kasto ama tigaad ha ahaato caws ha ahaato ama caleen geed ha ahaate darabkii baa qariyay dabadeedna quruxdii cadceeddu markay ku dhacdo yacni wax aad u qurux badan ayay noqonaysaa subax darabku koobsaday dhedaduna cudoon tahay dhedadii ayaa weli cudoon way feeyday dhedadu waa ceeryaamada dhedadii ayaa cudoon cudoon waxa weeyaan way feeyday dhedadii laakiin ma aysan tegin marka ceeryaamadii ma fogo darabkiina waxa weeyaan dhirtii iyo wuxuu qabsaday cawskii dabadeedna dhedaduu baa cudoon weli way cudoonto weli way jirtaa way qurux badan tahay waa wax buuxo oo qurux waxaa cudoon wax layihahdaa sheega buuxo oo qurxoon dhedaduna cudoon tahay cidla aan dhir mooye cidla aan dhir mooye meesha wax bini'aadan ah ama wax noola ah oo nuuxsanaya ma jiro dhir unbaa shangareysa oo fooryeysa cidla aan dharab mooye wax dhaqaaqaya jirin sabaq maysku baadeen sabaqdu waad garan kartaan yacni meel cajaayib ah oo dhadadii iyo dharabkii ceeryaamadii cidla ah shimbiraha fuuriya iyo dabaylaha yacni darban iyo quruxdaasi meeshaa ka jirta mooye cid kale oo bini'aadana wax nool oo baabaco ku socdo ama bog ku socdo ama duulayana aanan jirin cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqa jirin sabaq ma isku dhaadeen dhaadid mararka qaar af soomaaliga dhaaditaan waa wax lagu dhaadeen dhaaditaan wax lagu dhaato ayaa mar noqonaysaa marna waxay noqonaysaa wax la isku cidlaystay ayaa marna noqonaysaa dhaabid baa jirto oo ah neefka geela ama awrka kolka uu dhulka uu ku joogsado dhulka qoyan ama dhulka jilicsan markuu neefka awrka ama geela oo kale markuu ku joogtadaan dhulka wuu dhaabaa dhulkaa yar degac
رابط يتنا وحويان آذان أف سومالي هو أف هضن أه وويل كستاب أنت هسو ويل هذا هضن أه كسود أبعيان ويقولي جابوا ما يسكوب آذان كلان كي دبتا أها ريو دي في كنتي كلان كي دبتا أها ما يمكن الله بودا كلي ريو دي في كنتي إيف وحليلان دي ذني ريو أي دي في كنتي ريو أي دي في كنتيو دالانتيد ممودين سيد أي دابايان ريو أي دي في كنتي دالانتيد ممودين ريو قف تاغن قف كوين ورطا سيادين توصر ريون مارك ريو أي دي في كنتيو دي رجلين يعني واحا أدوني سي أو تعاشا هاي أياو كو دي رجليي ودي قف قف دي فوين هالي لالا وقف دي رن أو فوجيغن مارك ريو أي دي رجلين كنتي أما فوجيغنان أي دالانتيد ممودين ورنيو واسيد دي meeshan aan joogo iyo caynkan iyo meeshan waa max dhalanteed inta moodeen ayay haddana sida ay dhadhabayaan dhadhab waxa la yiraahdaa waxa aad ku dhadhabayso abses waxa afka qalad lagu yiraahdo waxa aad ku dhadhabayso oo aad subi kari laadahay dhadhab ma yani dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen weedhaha markay isdaba socdo midba midda kale ayay sii kufinaysaa midba midda kale ayay waxa fasiraysaa qarada ay leedahay iyo afkeenu sida hodanku u yahay ريو اي دي في كنتيو دالانتيد ممودين سيدا اي دادابايان اسكوسو دادابايان اسكوسو عراريان يعني اوكالي دور جير مسلالين سلالو حالو ادك سيدا دادكا واوين وي سلالان عرورتون وي سسان باك سلال عرور لو ما ادك سكر لما اوراكر المهي يرا وو سلالي لما اوراكرو دادكا واوين ايا سلالا سلالكو مركا وحاوي وهورتا كسو بود قفكي وهردو وهردا كسو بودي ايا لينا سلال وهبل وو سلالي با لينا دا يدي في كنتيو غلانتيد ممودين سيدا اي دابايان دور جير مسلالين دور جير مسو قروين ما كسو بودين يعني لولكي اما دي هالكي هردين اما سيدا اي افردين اما قابكي اهين او مسو يعني حابشا ما بلابين دور جير مسلالين اف دابان داب جمشادا اف دابان داب اف دابان داب جمشادا اف دابان داب وادگاران انسانو اف كوا اف بكال لا اف دابان دابايو waxa weeyaan wax aan la doonin in qofku uu si fiican u sheego ama si mutaxan ama si qayxan u sheego af dhabaan dhab jamashada jamashaduna waa calmasho jamasho iyo calmasho af soomaaligu way isku soo dhow yihiin laakiin adeegsigooda ayaa kala gedisan marka qofka marka uu qof gacloodo waxaa la oran karaa wuu calmaday waxaa jira wax leeyahay dunkuxid oo waxaa jira qof ragga iyo gabdhaha iyo dumarkaba qof yar oo ilmo yar ah ayaa waxaa la oranayaa hebel ama wuu unkaday ama waxaa la oranayaa wuu alkumday ama waxaa la oranayaa dunbuu ku xidhay dunku xidhashadaasi waa 18 qaybood ee guurka soomaalida 18 qaybood ee guurka soomaalida loo kala saafuweeyey marka waxaan u maraynaa af dhabaan dhab jamashada afkii baa doonayo inuu hadlo oo wax janto laakiin waa la dhabaan dhabayaa wala cilmiya ilmaha teeda kale ilmahana waa la dhabaan dhabaa ilmaha marka la doonayo in la seexiyo sabiga ilmaha dhan ma sabiga marka la seexinayo waa la dhabaan dhabaa dusha laga salaaxaa waa loo yara heesaa yani waxaa la dareensiinayaa in layloosiyo inuu horu seexdo la doonayo marka waa la dhabaan dhabaa dabadeed wuxuu yiri af dhabaan dhab jamashada ma ka dhoofay hadalkii af dhabaan dhab bay maraysay markii hore oo laga ilaalinayay inuu wax janto ma ka dhoofay hadalkii جوق هذا الكيبا وبا حد ماي ومركب مرحلات أدق بقى لسيق اللي جايو حالات دو ويكسي درسا لور جير مثلا لين أفدا ما عنده بجمع شدة ما كده في هذا الكي بل دقاق نكاي تهاي دي هدي مواين هرت دقاق جوسي وركب وو قري هذا الكينا وبا كده في أو كلمة مسر ربعن كرابو قفكي ده بدل دي هدي وو وايبا guduhu ka hadlaya qofkii hadalkiiba ila hadalkan ayaa wax fasira ama wax sheega ama wax tafiya ama qofkad wax dareensiya hadal ma jiro dabadeedna wuxuu leeyahay ma ka dhoofay hadalkii bal dhaqaaqna kay tahay dhihidii ma waayeen ma ka dhabaqay xaajadu far iyo lugba nuuxis way beeshay hadalkiina wuu xidhmay way dhabaqday xaajadu marka xaajadu mar haddii dhabaqdo waxa weeyaan waa baraka la idin sheegi jiray weeyaan dadkeena imika ku soo biiray barnaamijka maanta aanu ka hadlayna
dhambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa waxaynu kaga hadlaynaa qayb ka mid ah sugaanteenna hodanka ah iyo hal abuurada ummadda soomaaliyeed ee hodanka ku tahay. Waxaynu ka hadlaynaa xubintii xubin aan u mahadarnay jaceyl dhiigma lagu qoray oo aad qiso dhab ah oo 70-meyad ka dhacday dalkeenna, dadka imi ku soo biiray. Halkii baan ka sii wadayaa, waan soo koobayaa. Waxa aan ugu dan leeyahay ugu badan waxa weeyaan, sidaan hore kugu sheegnay, somatology oo aynu ugu talagalnay inaynu idinku soo baahino dhaqanka, afka, suugaanta, sooyaalka, dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaynu baranno wax badan oo wanaagsan oo milgoon ayaynu leenahay. Inaanu markaa aynu dhinacaan aynu u wada jeesanay iyo khaanadan keliya nala geliyay in ma aha noloshiya, noloshu way badan tahay. Wanaagga iyo mataqaan nimcada Ilaahayna siiyey ayaa ka badan waxyaabaha aynu isku diidanahay. Marka afkeenna hodanka ah isagaa qayb ka ah inaanu baranno. Af la'aan waa dad la'aan. Aan ka sii socdo, sida wuxuu yidhi, dhihiddii ma waayeen ma ka dhabaqday xaajadu, ilmo ka dhalatay xiisaha lilmaa bilaawatay. Marka waayo afkii mar hadduu tuu gabay, gacantiina la taagi kari waayey, lugtiina la fiiqi kari waayey, qofkiina markaa waxaa weeyaan gudihiibuu qofkii ka hadlayaa, gudihiibaa hadlayaa. Hadalkii guduhu maskaxda waxay amraysaa lilmo. Awooddii hadda waxay noqotay lilmo. Ilmo ka dhalatay xiisaha sida dhibaca mahigaan. Mahigaanka waxaa la yidhaahdaa roobabka habeenkii daa inta badan, inta badan roobab waddankeenna roobabku qaarna dharaartii bay daaan, qaarna habeenkii. Mahigaan iyo mir iyo gudguda haddaad maqasho waa roobabka khatarta ah. Marka sida dhibica mahigaanka, yacni mahigaan oo kale ayay dhilmadi noqotay. Sida dhibica mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha, labadii lilmood, labadii indhood, dhaayaha iyo indhahu waa isku mid. Ma ka qubatay dhaayaha, ma qooyay dharkoodii. Lilmadii ama ilmadii ka soo qubatay, yacni labada indhood ama dhaayaha ayaa dharkoogii wada qoysay oo sida mahigaankii ah. Naxariis ma dhidideen? Qof waliba qofka kale ayuu naxariis ula dhididay oo si allaalo sidii wax ku sheegana ilaa ma garanaye naxariis ayaa la wada dhididay. Qof walba waa qoyay lilmadii iyo dhididkii. Markay isku biireenna qofkii wuxuu noqday qof waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaano qof dardhaday oo kale, qof dardhaday oo kale noqday. Waayo waxa weeyaan marada haddii biyo lagu dhex rido oy qoydo oy isla qoydo, yacni saas oo kale lilmadii iyo dhididkii baa isku biiray. Dabadeedna qofkii wuxuu noqday qof mataqaanaa dardhaday oo kale. Sida dhibaca mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha, ma qooyay dharkoodii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhanqalan ilo dhanqalankii. Dhanqalan waa marka dhanqalan dadku nimba siba u yaqaan, laakiin inta badan suugaanta markaan ku arkay dhanqalan af soomaaligii hore waxaa loo adeegsadaa qofka markuu afka ingego, qandhuufta qofka, ilaa qandhuufta qofku wuxuu leeyahay dheecaano Ilaahay ugu talagalay oo qanjirada afka ay soo daayaan uu qofku ku hadlo, ama markuu wax gasiin cunayo qanjirada qofka bini'aadanka way soo daayaan si ay u fududaato calaalinta. Marka dhanqalal mararka qaar waxaa loo isticmaalaa qofka kolkay qandhuufta ku kudho oo uu afku engego. Marka dambe waxay isu beddeshaa oy qandhuufta afkaada kasii engegto, waxaa la yidhaahdaa dib baan ka sheegi doonaa insha allah dib baan marka mataqaano waxaa la yidhaa luun. Luun bay isu beddeshaa. Luunkuna waxa weeyaan markuu afkaagu inta engego qandhuuftu kugu adkaato, qandhuuf cad oo dibnaha qofka ka fuusha ayaa la yidhaa hebel luun baa gowracay. Markaasi waxa weeyaan hadal ma jiro, waxaa ka dhammaaday qofkii jirkiisii dheecaanadii. Ma ka dhabaqday xaajadu, ilma dhala xiisuhu sida dhibaca mahigaan, ma ku qubatay dhaayaha, ma qooyay dharkoodii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhanqalankii dheeldheeli mooye, dhegna aanay ka jirin kolba erey dhaxroor kiyo. Dhol kolba erey dhaxroor kiyo, erey dhaxroor. Dhaxroor mararka qaar waxaa loo adeegsadaa dibida marka la qodayo oo kale, xarig dhaxroor layaa jira. Laakiin hadda suugaanta waxay ugu jirtaa haasaawihii ayaa dhaxroor loo isticmaalay. Marka ereyo dhaxroor ah dhex socda, dhegna aanay ku jirin kolba erey dhaxroorkiyo, dhumucdii ka maqan tahay dhaxroorkii. Ereygu wuxuu leeyahay araar iyo gundhig iyo ujeeddo. Marka dhaxroorkii hadduu meesha ka maqan yahay, dhaxroorkii hadduu meesha ku jiro,
dhumucdii baa ka maqan marka halkii dambe ee loo socday ay ka maqan tahay marka waa la sii dhabqanayaa waxaawe dhabqana waa la sii dhabqanayaayo hadalkii iyo noloshii iyo wax walba yani sii gunaanadmaya. Intaa markay marayso barnaamijkeenna aynu maanta idin suultamineyno intaa ayaynu ku joojinaynaa ereyadan suugaaneed ee abwaan hadraawi uu ilaahay ku manaystay abuuristooda una uu hibeeyey marxuumad xalima khaliif magool waa ereyo cajiiba halkaasaan kasii wadi doonaa barnaamijkeenna dhambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa ama dharaarihii wanaagsanaa waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo kale oo cajiib ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga raalliyaal waxaan kusoo qaadan doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday waddanka ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Qisada waxaa la yidhaahdaa ninka ay ku dhacday waa iga sheekeeyey anna waan masraxeeyey. Qisada waxaa la yidhaahdaa mugdiga igula dheel ama dance me on the dark. Marka mugdiga igula dheel ayaan qaybtan ku xigta aynu idiin soo tabin doonaa. Barnaamijkanna waa barnaamij inoo sii socon doono waxaa inaga xasuusinaa wixii talo iyo tusaale ah oo aada isleedihiin bulshada Soomaaliyeed waxay u noqon kartaa heen ama wax wanaagsan inaad noogu soo gudbisaan emailkeenna ah airotv@gmail.com. Subscribe dhe si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto. Waxaa kaloo inaga xasuusinaa qofkii Soomaaliyeed ee haya waxyaabo u baahan in laga hadlo isku soo dhoweyn karayo bulshada Soomaaliyeed dib inoogu hayaamin karayo xilliyadii wanaagsanaa inaad inoo soo tabisaan. Noloshu waxay ku jirtaa ama ay taallaa gundaheenna. Qof waliba oo inaga mid ah waa waayo arag noloshu intuu jiro ama geduhu doono ha ahaadee waxna waa wax looga sheekeeyey waxna waa wax uu dheegtay waxna waa wax uu usoo joogay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba u baahan inaynu mustaqbalka bulshadeenna ku habno. Barnaamijku waxa idin qaadaa dhigayoy anigoo saxiifa Brone hay-adda loo yaqaano carro edeg institute ama macadka carro edeg ee dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed waxay iyaduna mar walba bulshada Soomaaliyeed ay ka codsanayaan wixii talo iyo tusaale ah wixii gufeyn ah wixii tusmo ah inaad inoo soo tabisaan. Intaa ayaan idin kaga tegayaa inta barnaamijka mid la mid ah aan ku kulmi doono. Waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.